madaxdi dalkan Soomaaliyeed muddo dheer ku jiray ahana laba dhinac marka la fiiriyaba marka dhinaca bulshada la fiiriyo wuxuu ahaa hoggaamiye fiican oo umadiisa si dhab ah ugu adeega marka dhinaca siyaasadda laga fiiriyana wuxuu ahaa siyaasi cadaalad ugu shaqeeya umadiisa wuxuuna ka mid ahaa baarlamaankii dowladdii kacaanka 10 sano ee uu baarlamaankaasi jiray waxa kale uu madax ka noqday gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada muddo 3 sano ahaa Cali Ugaas Cabdulle waxaynu ku xusuusanaynaa inuu ahaa wadani daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyay si adag ugu shaqeeyay oo aan cid maanta wax ka tabanaysa oo nool ayna jirin saynu ognahayna qof walba waa dhimanayaa waa la kala horeynayaa waxaan aad iyo aad uga xumaa muddo uu hospitaalka ku jiray muddo dheer buu ku jiray waxaan marar badan dhowr jeer oo u tagay aan Ilaahay uga bariyay xaaladda uu ku jiro mid ka bedelan inuu u keeno waxaan qabaa uu soo shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa uu soo shaqeeyay wanaag buu ugu soo shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed wanaag bay ku xusuusanaysaa meel kasta oo ummaddu joogto Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii iyo dalkan uu ka tagayna kullugeen samiriye iimaan inuu naga siiyo isagana jannadii Firdowsa u geeyo intaasaan maanta anigu ku soo gabagabaynayaa ereyga aad iyo aad baad u mahadsantihiin.